wafdigu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayaan 89 arday oo noqonaya dufcadii afraad ee ka baxay jaamacadda Goolis Farac ee magaalada Ceyr Gabo. Munaasabadan ardaydu ku qalinjabinaysay oo ka dhacday magaalada Ceyr Gabo waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Goolis, mas'uuliyiinta maamulka gobolka ee degmada Ceyr Gabo, waalidiin arday iyo sidoo kale dadweyne kale oo tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasina faahfaahinta bixiyay munaasabadaasi qalinjabinta gudoomiyaha jaamacadda Goolis Farac ee magaalada Ceyr Gabo Jaamac Saalax Diiriye, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee jaamacaddaasi, iyo waliba sidoo kale xubno kale oo ka tirsan maamulka jaamacaddaasi. Sidaynu maantaba la soconno xafladan waxaan u fadhinaa waxa weeye waa qalinjabintii afraad ee ka dhacaysa jaamacadda Goolis, waana dufcaddii afraad ee ka baxaysa oo tiradoodu dhan tahay 89 arday. Ardaydaas oo ka baxaysa maxayday 6 kulliyadood. Waxaan leeyahay ardayda maanta kale wax fuladeenayo ee saddexda sano soo dhawradeegay inay jaacadan ka baxaan, waxaan leeyahay hambalyo. Way kala baxayaa jaacada waxay ka kala yihiin 6 kulliyadood: kulliyadda maxayday shariicada, kulliyadda garsoorka, kulliyadda maxayday caafimaadka oo ka kooban qaybta midwife-ka iyo qaybta nursing-ka ama kalkaalisooyinka, kulliyadda educationka iyo kulliyadda xisaabaadka iyo maaliyadda accounting and finance. Ka qalinjabinaysa kamida madaxdii gobolka, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka kamida, xiraaryihii gobolka kamida, arday badan oo maxayday xilal waaweyn ka haya ee gobolka ayaa kamida. Haddaan ku noqdo jaamacadda Sacaadat al-Wasiir, jaamacadda Goolis waxaa la furay qaybteeda Ceyr Gabo 2013, waxaa ka qalinjabiyey 300 arday baa ka qalinjabiyey. Waxa hadda dhigta oo fadhiya 300 arday ayaa fadhiya, 300na way qalinjabisay, waana dafcadii afraad. Maanta waxaa halkan inoo fadhiya qalinjabinta u diyaara. Waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inay ardaydaasi dhammaysteen waxbarashada heerka koowaad ee digriiga, ayna u qalmaan inay qaataan shahaadadaas. Iyo juhdiga farxad noo ah in intan oo ka mid ah ardaydayadii asan anigu ka tirsanahay macallimiinta jaamacadda ay waji qurux badan noogu qalinjabiyaan, si fiican noogu qalinjabiyaan, waalidiintoodii ay ka maqaantay kacaan inay intan yihiin facii iyo beertii ay beerayeen ee maanta gurashadeedii joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay mar labaad iyo saddexaad hambalyo. Saddex arday baa jira oo si gaar ah aan u xusayo. Afar arday aan idhaahdo, waxay isugu jiraan ardaydaasi arday sabir iyo dhabar adeeg jaamacadda u muujiyey, iyo arday mas-uuliyiin ahaa oo iyagu mas-uuliyiina jaamacadda dhiganayay. Sidoo kalena waxa iyaguna halkaas hadalka isaga kala dambeeyey xubno ku hadlayay afka waalidiinta ardaydaasi, abwaano iyo xubno hore uga qalinjabiyey jaamacadda Goolis Farac ee magaalada Ceyr Gabo. Roobkii gayiga deeqayaan cid u guraynin, guraadii hargeysiyo ilaa gobolka Laascaano, anoo aan ka geedin sanaag jooga gurigayga, guddoonsaday barwaaqada cilmiga gacanta laysaariye, ma gudboona shuuxii yaree laysku guraayo, iyo kii garbada surugee dadka kaaga guushay, meel gadaas aqoonteedu tahaad libinka gaadhayso. Jaamacaddu waa Goolis haddii la isgaarsiinayo. Iyadoo waxbarashada kale loo baahan yahay dadaalka koowaad ee wax walba fura u ah adduun iyo aakhiroba, waa diinta. Diinta in xoogga la saaro. Ardayda maanta halkan ka qalinjabisay quruxda badan mustaqbalkuna uu sugayo, waalidiintii ku soo tabacday iyo macallimiintuba waxaan leeyahay hambalyo. Ardayda waxaan leeyahay hambalyo. Waxbarashadiinaas Ilaahay ha idiin barakeeyo, ha noqoto mid aad naftiinnana ku anfacdaan, dadweynahana ugu anfacdaan, iyo waalidkiinba. Gabagabadii munaasabaddaasi qalinjabinta ayna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Goolis Dr. Cabdi Xuseen Gaasa, iyo sidoo kale Cabdi Xakiin Maxamed Cabdullaahi oo ah gudoomiyaha jaamacadda Goolis Farac ee magaalada Burco, iyo waliba sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaaga. Ehelkii idinku soo tabacay maamulkii jaamacaddan iyo inta kale idin saboolgaraysaba intuba way ku mahadsan yihiin in jaamacadda Goolis
Hambalyo waxa weeye waxa soo gaadheen meel wanaagsan ba soo gaadheen waxaan idin rajaynaya in halka ka sii wadaan oo aqoonta iyo tacliintu ma dhamaato gabagabadii munaasabadaasina waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha madaxa imtixaanaadka qaranka iyo waliba sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Uusmaan Jaamac Aden oo dhankooda uga hambalyeeyay ardaydii maanta ka qalin jabisay jaamacadda Golisweer ee magaalada Ceyr Gabo waxaan aad iyo aad ugu hambalyeeynaya ardayda ku dadaalay in waqtigoogi kaga lumi lahaa malaayacni ku dadaalay inay waxbarasho faa'iideystaan kadib markay soo dhameeyeen dugsiyadii sare inay sii wataan jaamacadda Golis iyagana ee maanta qalinjabi waxaan leeyahay hambalyo ilaahayna first degree ha idin barakeeyo mid ugu weyni waxa weeyaan inaanu ardaydan u hambalyeyno iyo waalidiintooda aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa in darajadana gaadheen waxbarashadiina ka gaadheen waxaanan rajaynaynaa in aad halkaa ka sii wadaan aanay halkaasi ku dhammaanin qof waliba intuu kororsan karo aqoontii imkunba albaabkeedii gasheena inaad halkaas ka sii wadaan gunaanadkii munaasabadaasi qalin jabinta aydna waxaa halkaasi ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Golisweer ee magaalada Ceyr Gabo lagu gudoonsiiyay shahaadooyinkoodii iyagoona sidoo kale maamulka jaamacaddaasi ay halkaasi shahaadooyin sharaf ku gudoonsiiyeen qaar ka mid ah marti sharafkii ka soo qayb galay munaasabadaasi qalin jabinta ahayd Cabdiraxmaan Axmed Al-Sarstar TV Ceyr Gabo